assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Golden Beers Primary School. Waxaan qaadan doonaa maado xisaaba oo kalaaska koowaad, waxa leh kalaasada koowaad 1A, 1B iyo 1C. Waxaan qaadan doonaa addition isku geyn, laakiin aanu ku yar noqono casharkii horena soo qaadanay. Casharkii horena soo qaadanay waxa uu ahaa place value oo af Soomaali noqonaya qiimo rugeed. Marka laga hadlayo tirada ayaad sheegaysaa godkii taalo, ma godkii tobnaad, godkii koowaad kay taala, mise godkii tobnaad kay taala, mise godkii boqolaad kay waa yahay. Tusaale ahaan aan soo qaadano waa 1 iyo 0, waxaa loo akhriyaa 10, waxaa loo akhriyaa 10. 0 wuxuu yaalaa godkii 1iska, godkii 1iska. 1 af Soomaali waa maxay? Waa godkii koowaadka, godkii koowaadka. Wana waxa uu yaalaa godkii tenniska, godkii tobnaadka, godkii tobnaadka. Marka tiradan waxay ka koobantahay laba tiro, waa 1 iyo 0 oo tennisku noqonaya. 0 wuxuu yaalaa 1 godkii tobnaadka, godkii koowaadka. Wana wuxuu yaalaa tennis godkii tobnaadka. Tusaale labaad aan soo qaato, haddaan idhaahdo 23 waxay ka koobantahay laba god, 1 iyo 2. Waa yahay tirigu wuxuu yaalaa godkii 1iska, wuxuu yaalaa godkii 1iska. 1is waa maxay? Godkii koowaadka, koowaad iyo tobnaad. Tirka hadda sii raacdo boqolaad, taas oo socon doonta. Koowaad wuxuu yaalaa godkii koowaadka, kana wuxuu yaalaa tuugna godkii tennis, godkii tobnaadka, godkii tobnaadka. Marka casharkii hore soo qaadanay waxa ahaa place value, waa qiimo rugeed. Place value waa qiimo rugeed. 10 waxay ka kooban tahay 1 iyo 0. 0 wuxuu yaalaa 1 godkii koowaadka, 1 wuxuu yaalaa 10 godkii tobnaadka. 23 waxay ka kooban tahay laba tiro, 3 wuxuu yaalaa godkii 1iska, godkii 1iska. 2 wuxuu yaalaa godkii tenniska, godkii tobnaadka. Waa yahay casharkii hore ahayd intaasi. Casharkeena maantana aynu ka shaqeyno exam addition waa sugeyn. Addition marka lagu leeyahay sugeyn, calaamadeeduna waa tan, calaamadeeduna waa taa. Macnaheeduna waxa weeyaan tiro ayaa lagu darayaa tiro kale, tiro ayaa lagu darayaa tiro kale. Tusaale ahaan, Cali haas wuxuu haystaa 2 books, laba buug. Cali haas wuxuu haystaa 2 books, laba buug. Najmina haas waxay haysataa 3 books, saddex buug. Haduu Cali haysto laba buug, Najmina haysato saddex buug. Haduu waad aragtaan Cali waa inaan ka yara shaarka casle, wuxuu haystaa buug 1, laba buug buu haystaa 1, 2. Najmina waxay haysataa 3 books, halkaa waxay ku haystaa hal buug, halkaana waxay ku haystaa saddex buug. Maxay haystaa 1, 2, 3, iyadana waxay haysataa saddex buug ayay haysataa. Cali markuu haysto laba buug, Najmina haysato saddex buug, haddii aan isu geyno Cali haas wuxuu haystaa 2 books, laba buug. Najmina waxay haystaa 3 books, saddex buug. In total guud ahaan marka la isku garo, in total guud ahaan labadood waxay haysteen labada buug ee Cali haysto iyo saddexda buug ee Najmi haysato. Haddii la isku garo, half waxay haystaan 5 books, shan buug. 5 books, shan buug. Waxa weeyaan marka loo isla laba buug oo Cali haystay ayaa waxa lagu darayaa saddexda buug ee Najmi haysatay. 1, 2, 3 Najmi haysatay. 4, 5 maxay haystaan marka labadood Cali iyo Najmi haystaan? Shan buug. Cali muxuu haystaa? 2 books. Cali muxuu haystaa? 2 books. Markuu Cali haysto laba buug, Najmina haas waxay haystaa 3 books. Marka la isku geeyo saddexda buug ee Najmi haysato iyo labada buug ee Cali haysto, in total guud ahaan half waxay haystaan 5 books, shan buug. 5 books, shan buug. Waxaa la doonayaa arday soo eega Cali haas oo haystaa 2 books, laba buug. 1, 2. Najmina haas waxay haysataa 3 books, saddex buug. 1, 2, 3. Marka waxaan isu geynaynaa buugta ay haystaan dhammaantood. Cali waxay haystaa 1, 2, 3, 4, 5. Marka la isu geeyo saddexda Najmi haysato iyo labada Cali haysto, waxay noqonayaan shan buug. Waxay noqonayaan shan buug. Cali wuxuu haystaa laba buug, Najmina waxay haysataa saddex buug. Isku gee 1, 2, 3, 4, 5. Marka la isku daro maxay noqonayaan? In total guud ahaan waxaa isku haystaa
haystaan shan buug. Waxa guud ahaan waxa isku haystaan shan buug. Aan ku soo celiyay arday addition waa suugeyn. Suugeyn afsoomaal xaq weeyaan waa isku dar. Tiro ayaa lagu daraya tiro kale. Calaamadeedu waa taa. Calaamada hadda aragto maxaa xasuusanaysa in tiro lagu darayo tiro kale. In tiro lagu darayo tiro kale. Tusaale ahaan Cali Cali haas wuxuu haystaa two bookies laba book. Aan Najma Najmina haas waxay haystaa three bookies saddex book. Waxaa la isku darayaa saddexda book ee Najma haysato iyo labada book ee Cali haysto. Cali labadaas uu haystaa Najmina saddexdaas haysata. Isku gee maxay noqonaysaa five bookies. Maxay noqonaysaa five bookies. Arday markuu Cali haysto labada buug Najmina haysto saddexda buug ayaan isku geynaynaa waxay noqonaysaa 1 2 3 4 5 haye haystaan 5 buugis maxay haystaan 5 buugis shan buug maxay haystaan 5 buugis shan buug indaas 10 minuto joogdoona assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.